السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسحبت إذا ميل بدون تعلق جوكتين ولا شيء من أفشيا الفيتين حالتين إيه ورب في عنتين. الحمد لله أنا في عناي إلى هي نسونا بد عليي ما شاء الله. إن ما أنتو حنو ودا روتين كيني عشدا إن قول هجاجين إيو ما يدين صدوبين إن سنبورا قبا بروكيتو حبايو كاكاي إن مركا بوربور مالمهان إي أنيغا ما إسهاينو مركا عشان عربا نكسو تورتو. الحمد لله إله ما تسكال نسيي يعني عشان نكسو تورنا بريسكا اسكدقا لمبرون مفهنتين دب كولي مشيد لمبرون بريسكا كبلاوي بريسكا على اسكدقو بريسكو سكري واي مفهنتين أنا أهانت بريسك تحمري أفر مرنا اسكدقا جعلا هاي حتى وا اسكدقا ميدين بيها سنظيف كأه أكسو بحي بيه كلنا وين تصايا بيسكال واكايا وانك بهي ان دبك يلمد يا اي كرتي سكرت مكا كشوايي ان ندوب يا مليناي مضوبين هيلك يا كدري هيلك سنه مال هور عمل او ماشي هيلك ان نحي هتو كشوايي على انت ما عم ند ما انت جوز تلي هي انا باري وحواي مغرب المجانن لو تو مساي برواك سوكاي وحنو سناي ساكس تلا ادي فرمشيه والصوت دوري مركب ka soo duray wa asku seexdan dhaandir ka duurku dukade casar dan dukade jowdari askaga si jiifay aajis aajis amal marka yada jikada soo gal shaahay aad u kariyay kuniy daqiiqi shaah oo kulalkiisa la ka mar qarnay an le duway an le karnay shaah asna oo soo tuuray oo magar markay ka baxaan ee cabaan ma sha Allah inta han goysta door ii jikada gurugan qashlshay mafandi marka dooradan araba ana kasoo tuuro oo ilaahay awood u ogolaado ee briskan qasaayay intaantiin marka ma sha Allah ay la socod wanaagsan yahay asxaabteeda in jecelahay yaa oo mahadsantihiin sa subscribe igu saarteen oo 100 subscribe ay isiiseen intaantiin intaas in ka badan idin karjeena subscribe aragtin videogeega walaa juhdi aan ku bixiyaa sababtoo ah inta hadda wuxuu isaarayaa muuy been idin sheegayo soq in ciyaalka dugsi jiraan gabadhii dugsi jirtaa in habar yartiin way maqan tahay duu jirtee marka aan waxaas asxaabtaada bir video laan hadhigin duulay abuud loo qolaado oo nafta ilaa ku soo celiyo fahantay marka wuxuu ii saaran yahay muuy marka asxaabtiida hadda waxaan dhaqday ii sheeg in maxay ahayd dooradii laba mar hore u soo dhaqay fahantay marka hadda dabkii bii awala marka shaaha ka dajiye aan bii dab si saare in biiyad kullay aad ku riday oo ku daboolaya mufantin maasha Allah hadda bardhadii aan keesana jibsi aan rabaa inaan sameeyo bardhadii inaan wasaq kali madow kilo gacmay ka haleeyne in marka fiiqdan idan waxaan qanay madow madow marka la iska dhaqaa wanaagsan kaamirada dayda si qaab daruta mo waxa saarada gimbara saare mooyan kasta ku soo atii loo biyo oo niga xadii in taleefanka waayay dad qasaaro marka in barada had soo dhaqanayna boosi jira ku furay in ay caajistiin oo fiidigu aad ku caajistiin marabo ma fahantay marka asxaabteeda saas u la socda ma sha Allah inta barada aan dhaqanayne isku dowreegay magrib soo dukanay waxa way doorada ay bislaatay ma fahantay baa biyo duuqday kaal iska arag asxaabtii codkiiga duu gaabeen aragtiin xogaa waska xanuusan oo ugtiin burkii samur waxba igu dhacay ma li jiray ah marka hadda way soo qalashay digsiga waa iska bedelay digsiga la dabka saartay basashii ku soo shubana wax xogaa markay karto ay carafto waxa way sida cunto loo kariyo min la baray maaho waa taqaan wadaasin ya waxa idin sheegaa oo kalane qofkii ka kuma sab ka dhiganaaya ya ha isoo wacdan ku dhaah bismillaah cuntadan kariya aniga ya inaba aadman ku dhaah farta iskoosanay farta ya intana kafta ma karaa noqdo wax aan ka saamala anay ayu ha igu soo lugu ina daa ku sheegay hadda ku shubay hadda waxaan ku darsanaa marjubi iyo xawaaji shiidan waxaan ku darsanaa intaan waa ka saada briskeeni oo xoogaa u qasnay saacad keer hadbi waxaan soo saartay saliidii dabka basashii ku soo shubtay waxaan dhamarka diyaarsaday kaamirada shiida sabto wuxuu idaas kaamirada marashada kara fashil waaye
waxaan dhowa ka gubanayaa nidaanti aan runta idin sheegaya. Hadda waxaan ku darsanaa wixii aad sameysay heelkii, ani heel ku darsada bariiska jecla. Bariiska markaan dabka saaro oo badbadaayo haracaraaf inaa xaafad dhan isqabtato oo inaa bariis karsaa la ogaado. Yaa bismillaah, markaas xabtida dabka ka saar wixii ku dar bariiska kaligiisa gooni aan u karinoyaa. Intaantiin hadda waxaan ku soo shubaa bariiskii. Bariisku waa soo miiray asaga xataa. Marka bariisku markaa ku shubaa ayaa manila wadaagi kari, sababtoo ah bariisku laba gacmood inaa kulub ahaa ku bixiyaa maaho. Marka kaamirada boos aa dhahaa waxaa kadib haddana waa isla arkeena soo noqonaayo. Intaantiin hadda waa kaas asxaabta bariiska ku soo shubtay xoogaa daboolin xarbano ii shiilmo aan rabaa. Intaantiin xoogaa daboolaa markii la socod wanaagsan. Hadda waa daboolka ka qaaday xoogaha shiilay. Markaan biyaha karinaa mana la wadaagin. Hadda biyihii ay karsan ii yaalaan waa ku shubaayaa. Bariiska dhan wuxuu noqonaa furfur. Intaantiin marka asxaabteyda subscribe intaan inka badanaa rabaa inaad ii saartiin oo ii share gareysiin oo like ii saartiin. Yaa oo waxaan kula fiidin soo dhiga 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 ee daawataa rabaa. Intaantiin yaa waana mahadsantiin asxaabteyda sharafta leh. Hadda waxaa dubanuna jibsi. Jibsi markaan jarjaraa maydan la wadaagin, sababtoo ah waa idin sheegay soomaa inaan kaleegay oo jikada aan joogo maanta. Qof ii caawinaysa joog fartaday. Marka asxaabteyda jibsiga hadda waa dubay, waa kaasaa saasoo noqday. Idinkuna mahadsantiin daawashada ay daawanaysiin iyo waqtigiin qaaliga aa isiiseen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantiin. Wallaahi garbiyaga tihiin kheyr laa isiiyo. Waxaa jeceshiin Allah in siiyo. Ana waxaan jeclaa Ilaah ha isiiyo. Qof walba muslim wuxuu jecel yahay Ilaah ha siiyo. Ayadii macaan iigu soo duceeya inuu qabrigeeda Ilaahay waasiciyo, inuu jannada firdowsi Ilaahay ugu bishaareeyo. Intaantiin asxaabtii iigu soo duceeya ayadii macaan, hooyadii macaan isoo korisay, qoftan weyn arkaysiin, alahan soo dhameysay. Waa intaantiin iigu soo duceeya. Hadda cashada waa diyaariyey, waa kaasaasaan u diyaarinay. Intaantiin ma fahantiin asxaabteyda, ma fahantiin marka in la jagareeyo. Waa intaantiin waa la jagareynaa. Marka asxaabteyda sharafta leh aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe intaan ka badan intii isartan u mahadsan yihiin. Fiidiyo halkan noogu soo gabay. Assalaamu calaykum.